la socodunida iyo waxa soo kordha markastana soo booqo bogani. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Wabihi nasta'iinu calaa umri dunyaa waddiin. Awalan waa salaaminta saxaafadda. Maanta halkan aan ku kulanay waxaan doonayaa laba kelmad maanta inaan kelmad kooban ka idhaahdo arrinta wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya intaan intaa gaarin halgankii dalkan iyo dadkan dib loogu xoreeyay ayaan i yar ka xusitoona. Raggii halgankan hormuudka ka ahaa ee hoggaaminayay baan xubno ka mid a soo qaadan doonaa tusaale ahaan maadaama aanan halkan kumaankum ka helay magacyadoodii ka wada sheegi karin waxaan soo qaadanayaa Lixli, Maxamed Cali, Dayib Guray, Ibraahim Koodboor, Cabdulqaadir Koosaar, Axmed Macalin Haaruun, Aadan Shiine, Gacmo Dheere, Mahdi Cali Faarax, Carab Ileeye, Aadan Saleebaan, Xasan Saleebaan Weyne, 12 mujaahidiin ayaa baan filayaa raggaas raakiisha tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa iyo 50,000 oo haliyay oo ay hogaaminayeen oo ciidan iyo qaranimada Soomaaliland iyo xornimada u gudgalay. Marka laga reebo ummaddii la xasuuqay ee aan waxba galabsan ee shacabka ahayd ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland oo dhan lagu xasuuqay haday diyaaradatay haddii ay dabaabaatay aan loo aabayelin. Yacni ummadda intaa la eego 60,000 oo qof ku dhow baa u gudgashay xorriyadda maanta aynu harsanayno. Calanka dusheena sudhanina xinjirta ragga ayuu ku taagan yahay oo ku maran wax ciyaar ciyaar ku yimi ama dheeldheel ku yimi ma ah. Ragga ku hamiyeeya ama maskaxdooda ay ku jirto in inta la dishiyay calanka tawxiidku uu ku qoran yahay uu soo noqdo kixdigta buluugga ah lahaa. Waxaan leeyahay ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa wuxuu yidhi sacabkoo tima yeeshiyo saabuun xor laga waayayo waa dameer san madowo sina loo arki maayo oo waanay suurtogelin. Suurtageli maysa taasi sidaasay Soomaali ku dhammaatay danta ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo ta gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika amnigeeduna wuxuu ku xidhan yahay Soomaali iyo Soomaaliland oo noqda laba qaran oo jaara oo xadka Afrika oo dhammi ay ku kala socoto ee Ingiriis dhigay ee Afrika oo dhammi ku kala socoto in lagu dhaqmo oo lays ixtiraamo danta ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliland iyo badbaadada iyo nabadgelyada Geeska Afrika ba taasi ku jirta. Intaa waxaan ka leeyahay halgankii dalkan iyo dadkan loo soo maray ee qadhaadhaa inaan dhalinyaradiina si xusuusiyo waxaan u gundadegayaa dulucda hadalkayga maanta oo ah wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray aan doonayaa halkan maanta inaan uga iftiimiyo iyo beesha caalamka hadday tahay EGAD, African Union, Arab League, European Union, United Nations iyo dhammaan dunyada halkan iga maqli doontaba in dalkani uu leeyahay sharci dastuur uu leeyahay 97% boqolkiiba 79 shacabiga Soomaaliland uu u codeeyey oo uu lagu dhaqo dalkan oo haa uu ugu codeeyey kaasoo qeexaya qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wax kale aan doonayaa inaan u caddeeyo beesha caalamka inay jirto xukuumad la doortay kalsoonidii shacabka haysata oo hagaysa siyaasadda sirgoynteeda iyo socodsiinteedaba haddii aanu shacabigii Soomaaliland nahay aanu ku aaminay oo aanu u dhiibanaynay inay talada dalkan hayso ayaan doonayaa inaan beesha caalamka halkan uga caddeeyo maanta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanan marnaba haddii aanu bahdii dhaqanka nahay gar iyo gorgortan ka gelaynin madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka saddexaad aan doonayaa waxa weeye wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa bilowday dowladdii oo Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo garwadeenka ka ahaa 2012 ayay bilowdeen. Maraaxil fara badan bay soo mareen haddii ay Ankara tahay, haddii ay Imaaraad ka tahay, haddii ay Ingiriis ka tahay, haddii ay Jabuuti tahay. Ujeeddada loo gelayay wadahadalkaasi ee xukuumadda u siiraya garwadeenka ka ahaa ay u gelayseen waxay ahayd xaqiijinta himilada Soomaaliland. Wax kale oo halkaa ku jiray ma jirin. Xukuumadda maalinta garwadeenka ahayd oo ummadani ay masiirka u dhiibatay oo madaxdalada si rasmi ah sharci ah u matalaysay loona daba fadhiyey. Maantana xukuumadda talada haysta ee mudane Muuse Biix Cabdi uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici ayaa sharciyan xaq u leh in loo daba fadhiisto wixii siyaasadda sirgoynteeda iyo socodsiinteedaba taasaan iyagana u daba fadhinaa oo aanu ku ilaalinayna. Qodobka afraad ee doonayna ka hadlay waxa weeye ragga Muqdisho jooga. Ragga Muqdisho jooga ee reer Soomaaliland ee goobtaasi u shaqo tagay ama aqal sare ha joogo ama bangi madax ka noqdo ama prime minister ku-xigeen ha noqdee waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Farmaajo waxa dhinaca midig ka fadhiya
محمد عبد يوسف يا عبد الله الشيخ اسماعيل او يوتيوب يدا رجينا ورباهنتي وهايسانه اي كو جيرتو ان يراهدين شعب الصومالي لان الا حسوقا حق بايحد دين عبد الحسن واخا كفديا فرماجو محمود جيلي يوسف او ادغرانيسان يو كورنيل توكي جريمه امدان اي كلا لبدا سنه اغرانيسان افرتان نينكا اي حريره فديان با ايدنكونا اكتاغنتين و خولين نينكا ربا حقوله دغسدي دقيدهد مال waan lay war ilaahay baa arsaaqda bixiye wixii lama qaato waxyaaba qaar koodi taasa la idinka agilayay weydan ka damqanayna baldiib isugu noqdo qodobka sanadin doonayna ka hadlay waxa weeye in shaqadii dhaqanka ragii awyaashii ahaa xilka dhaqan soo hayay ilaa in xarisi shan ka waraabiyay oo kamid yahay sultan abdulrahman sultan diiriye garad abdalle oo awoogay ahaa iyo sultan abdullahi sultan diiriye xasan oo isna sultan reer hargeysa ahaa ir baahdi kale ee dhaqanka waqtigaasi joogtay waxa ay ka shaqeynayeen oo ay ku garab taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka waqtigaasi ahaa maadaama dalka uu gumeysi uu gacanti uu ku jiray sida NUF iyo SNL oo kale sidii gumeysiga la isaga kicin lahaa waxay gacan ku siinayeen iyaga dareenka shacabiga ka tarjumaya dhaqdhaqaaqyadaasi garab taagnaayeen oo tala iyo tacabay la garab taagnaayeen anaguna madaxdi dhaqanka ee bedeshay maanta xilka haysay hadii aanu nahay waxaan la garab taagnaa xukuumadda talada haysa xaqiijinta himilada Soomaaliland in laga mid dhaliyo taasan ku garab taagnaahay oo aanu ku taageerin printa ugu dambeysa waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxa leeyahay muddo dheer ba dalkan sidii aan ka sheekeyay dhig iyo dhacaan ba loo shubay tacab badan bay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland inoogu joogta dad badan oo cadawga oo doonaya inay xagal daaciyaan dadaalkeena waxa ay yiraahdaan 30 sanadood muddo la joogo ayaan ictiraaf la heliin waa inaan talo isugu noqono waxaan umada reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay dhabar adeegyada la nimaado 30 sanadood bal sheegaysay hadii 90 sanadood oo dambe ay nagu qaadanayso in dawada umada Soomaaliyeed iyo danta qarankani ay ku jirto inay noqono laba qaran oo kala madax banaan oo darisa marka dhabar adeegaasina umada waa ugu baaqayaa waxaan leeyahay midnimada iyo wada jirka iyo walaalnimada iyo wax soo ahaanshaha shacabiga Soomaaliland guda iyo dibadba waa inuu ka shaqeeyaa waa inaan aragti mideysan yeelan cadawga inaan meel uga soo wada jeedsanaa waa inaan umadan isku duubnideen aanu ka shaqeynaa xukuumadda talada haysana halban leh nimayo dalkan iyo dadkan idinka la idin diibay kalsoonida shacabka codkii shacabka idinka ayaa haysta ninka qawaaniinta iyo sharciiga dastuurka dalkan iyo dadkan lagu dhaqo ee afti dadweyne 1979 loogu ansixiyay dafira darajadu doona halayashay dawladda u taala wixii talaabo ay ka qaadayso mar labaad ee mustaxaba oo idin salaamayaa baada warbaahintana waa u mahadnaqaya in xilka aqranka u haysan iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland ba guud iyo dibadba oo ah xil muhiim ah adiyad baan idin salaamayaa dadka inaas mugsu koobay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh